dhaxantii kolkay ku dhacday bay daadanayaanay kogayaan oo neefka bakhti oo balaarka yaa roorti dadkii oo laga yaabay inay dhaxantu nafta ka joojiso. Waxaan ku soconahay mid ka mid ah meelaha ay sida aadka ah u saameysay abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida. Kuwani idiin muuqda haatan daawadayaal waa qaar ka mid ah dadka ay saameynta ballaaran u geysatay abaarta ka jirta gobolka dowladda deegaanka Soomaalida. Waa gobolka faafan oo inta badan ay ku soo barakaceen dad yoogii abaarta kala duwan ka soo xayaamay ee ku kala dhaqnaa gobollada deegaanka Soomaalida siiba labada gobol ee Jaraad iyo Qorxi kuwaasoo qaabiga ku haya gobolka faafan. Halkan waxaa isugu yimid dadka ugu badan ee barakacyaasha kuwaasoo ka soo hayaamay gobollada deegaanka oo ay dowladduna u sameynayso bal in ay gaarsiiso deeqda ay u baahan yihiin. Abaarta waxaa ka soo gobolka Qorxi baa ka soo kacay. Abaartu mid aynu eega inuu ka sheekayn karo maaha. Waa mid dadka iyo duunyadaba gaadhay weeyaan. Wixii ka tan yimid dhaxan iyo waxaa laayay biyo la'aan buu bakhti hayaa. Meel biyo laga gaari karo ma gaadho. Wax biyo u keenana ma helin oo gurmada muusan helin. Wixii bukoodana dawo muusan helin. Waxaa la yidhaahdaa Maryama Cabdi. Abaartu aad bay noo saameysay, aad bay noo haysaayo, oo halkana keentay weeyaan abaartu. Waxay u laysay dhaxan baa ku dhacay, xoolo dhaxan muuqona waddan kulul oo kaadu joogayeen. Dhaxantii kolkay ku dhacday bay daadanayaanay kogayaan, oo neefka bakhti oo balaarka yaa roorti. Dadkii oo laga yaabay inay dhaxantu nafta ka joojiso. Waxaanu ka soo qaxnay Qorxay. Ibrahim Faarax Usmaan madaxweyne ku xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa intii aan ku sugnayn madashan ay isugu yimaadeen dadka haraadka iyo abaaraha ka soo qaxay. Waxa uu soo gaaray goobtan isagoo u sheegay dadku inay muhiim tahay in haatan diiradda la saaro sidii loo badbaadin lahaa nafta bini'aadamka. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan inaan ku dadaalay tahay waxa weeye inaan kala hadhnaa loo baahan yahay annaga iyo xoolo nafta dadka inaan badbaadinaa loo baahan yahay. Waxaanu karayna xoolaha waa la badbaadinay oo calafkiisaa nii sheegay iyo qorshaha inoogu jirtaa waan ku jirnaa waan wadnaa iyo biyahaba. Waxyaabaha ugu muhiimsan dadkan in la badbaadiya loo baahan. Intaasi kadib waxaanu ababaxnay degmada Shabeelley ee gobolka Faafan oo iyadoo ah degmada martigelinaysa dadka soo barakacay ee ugu badan deegaanka Soomaalida taasoo haatan maamulkeed uu ku howlan yahay. Sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen deeq mucaawin oo isugu jirta biyo iyo sidoo kale dharkii ay xiran lahaayeen. Yuusuf Xasan waa gudoomiyaha degmada Shabeelley ee gobolka Faafan. Waxaan wax ka weydiiyey Shabeelley culayska ay dareemeysa iyo sidoo kale haatan gurmadka ay gaarsiiyeen dadka ku soo barakacay degmada, isagoo xusay in ay dowladdu deeq kala duwan oo aad u badan ay gaarsiisay dadkan balse baahidoodu ay tahay mid aad u xoogan. Maanta oo dambeysana hare waxaan ku qaybinay kun qoys oo raashinkii kala duganaa ee la cunayay ee bil ah aan u qaybinay oo xukuumadda iyo federaalka iyo deegaanka Soomaalida baa iskaashanaya ayaana soo gaarsiiyey. Waxaa hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka aad buu u mahadsan yahay. Muddadii aan hadda aanu muddo bil ku dhowaan joogaa 200 qoys oo Shabeelley, Bulatari iyo Hare ayaan siinay hadda koor 7 koor 200 qoys oo cuntooyinka kala duwan waxaan siinay qabalayada Bulatari ee degmada magaalada Shabeelley Xaadow maxaan ku dhaqabaale oo dad barakacyaala degan yihiin ayaan siinay iyadana 7 hore 37 qabale iyagana waxaan siinay 37 qabale 8,436 kaas waa degmada dadkii sii joogay hore ayaa raashinka reliefka waxaan ugu bedelay iyadana lacagnimaan ugu tirin 12 milyan baan u qaybinay. Waa muddadan ma taqaan 7 gudaheedun 8,436 qoys oo ku nool degmada lacag 12 milyan aan u qaybinay oo kaasha oo WFP annagu iska kaashanay iyo xafiiska microfinance iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo iyadana qaybinay shalay 668 raashin ayaadana shalay toola aan keenay weli maanaan qaybin oo yaala hadda halkan oo bari islana qaybin maadaama kan naga soo dhexgalay ay wadeen heer deegaan iyo masjacalluh ayaa iyaguna diyaar oon islana bari bixiya hadduu ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka qayb qaadan 24 milyan baan iyadana ka diyaarin WFP oon hadda 7 islanahay soo gaarsiiya shacabka abaareysan. Waan dhamaysanay minitada waan saxeynay distributionkun baan noo dhiman WFPna ka fargaraynaysa waa raashinkii reliefka aan jiray maadaama WFP ka go-ayaan raashinkii lacag bay ugu bedeshay 24 milyan oo 2 bilood ayay diyaarsaad oo 7 aan bixinayna. Guddoonka ayaa xusay saameynta ugu badan ee dadkan hadda soo gaaraysa inay tahay qabowga taasoo salka ku haysa kala duwanaanshaha cimilada gobolladii ay ka yimaadeen oo iyagu ah kuba aad u kulul iyo sidoo kale faafan oo cimiladeedu ay tahay mid qabow. Waxa uuna sheegay in isbeddelka cimilada iyo qabowga habeen ka dhacaya uu yahay saameynta ugu ballaaran ee haatan ay dadkan dareemayaan ayna u baahan yihiin in gurmad loo sameeyo. Aanu deegaanada 10 joogay Qorax iyo kasoo shaqeynayay iyo Dhagaxbuur waa deegaanka kuleel, meeshanina waa qabow. Dadku horta way la qabsan waayeen cimiladii, way ku adkaatay.
طلبات وليس كواحد يمدي تدكو حلكن قبل كان وحوي وكسه لنا قوة أبارتو على فكيبه هيستن حوله ماركو نين طبعاً كن أو أر أنا محنكو عشان بقول أو أر يوت وكسود دلدو دو نفس قيب سما ماشي كعك ماركا ولا سلوا ذكع بركعي يكوي دجناب ولا سلوا ذكع وحن وحن نقدم فرس من بين نقدم قدوم قيادنا عقل حسين أي مهم تهين شعب قصوب مال ذي سكر مذان سيد حاطم ببرها بالشدة بدنا إخو قران دليل لوين كيسو حسين أي كم مهم سته إنه قفقة قويس كيسو دامي بويد بيئة تاسو بدل كذا كجون أحسن أنتو دليل كسو قر لها وأنا بتبادي أنا فباهن إن بتبادي إيه شو أدو حنو بقدين إذا ما كبر أسمع بشير طليلة وهذا طبعا لود وبيئة كنتي كبر أنا أدو نقوم هاد علنيا سفي عم بدنا قرب استكتي ما أنت ضد كن وحو بهين عد كستا أو وحو تاريكرت إن قرمت كشعبك لجارسيو أو وحلاط ترى وحنا لين السعودية الجرودو ننكستع أو وحقبان كره وبيت بيئة ما أنت قامين كره وباين شعبك وحي ربان قرب الجوجة تيجين هذاي حنقول مالك الشريالين لما أنتوا دنو ولا intu ku riixay cid kale waxa fiican inuu reerku ka soo jeedo booyad biya u dhaamiyo abaarta baahsan ee ku dhufatay deegaanka Soomaalida ayaa ah mid aad u saameeyay shacabka xoolo dhaqata guuraaga ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida waxa ayna shacabkani u baahan yihiin gurmad binaadnimo siyaad heer sare telefishinka CBA degmada Shabeelle ee gobolka Faafan